بسم الله الرحمن الرحيم waxaan joognaa seejada iskuulka Al-Furqaan ee xaafadda Iftiin ee magaalada Baran ee saaka waxa ka socota seejada Al-Furqaan doorashadii qof iyo cod ee Puntland ka bilaabatay 28 May waxa kale oo doorasho ka socota 7 seejo kale oo magaalada Baran ku yaala dadku safar dheer bay ugu jiraan in codkooda dhiibtaan dad rag iyo dumar aad fara badan baa jooga inkastoo dumarka aad uga badan yahay ragga codaynaya waxa jooga maamulmooyin waaweyn iyo odayaal waaweyn oo da'ah oo u yimid meeshaan codkooda dhiibtaan dadkaas qaybo waxaa jira dad oo aan hadda socodku dhib ku yahay balse haddana ku faraxsan maanta inay codkooda dhiibtaan oo ay sugaan safafka dhaadheer dadka fara badan awgood waxaa jira xoogaa yara oo tirabadan dadku keentay oo culaysa oo ah safafka muddo dhaadheer dadku inay ku daahayaan